الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحنوكو قوانينا شير جرايد أنكو محايدي كوميشن كي دورو شوين كقران كا وحنو ددوينا هاي شعب كسومالينا دوسو جيدينينا ماركو هوري كوميشن كي دورو شوين كقران كو إني أسو دماتي badankeeda gobolladii tiradii lagu waday ee la tirinayo codadkii lagu dhiibtay isniintii soo aan soo dhaafnay aan waa mid Ilaahay loogu mahamdi noqo. Waxaa halkan aad ku arkaysaan afar commissioner, commissioner shanaadna wuu soo galay, marka waxaa naga maqan laba commissioner oo iyaguna beri subax soo galaya si aan ay hawshii ugu soo maxayday dhawaatay. Waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoon weli natiijadii soo saarin. Xisbi kastoo cabasho qaba, cabashadiisa waan u dheg furaynaa. Sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray, waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta. Albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaataan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu soo nimaadno ciddii cabasho qabta. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la istajiyo, uma baahnin waqtigan inuu weeli naga dhinto. Waxaynu u baahannay inaan wada tashanno, waxaynu u baahannay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli commissionka kama isagu bixin ilaa laysu yimaado natiijooyinka degmooyinkii la keeno, gobollada lagu soo xareeyo, halkan lagu soo xareeyo, markaasu maynu natiijada sheegaynaa. Wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah, diyaar baanu nahay inaanu xalino, diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta. Waxaad ogtihiin doorashadanu ina doorasho casri ahayd, waxaad ogtihiin ina doorasho maxayde la adkeeyey ahayd sistemkeeda iyo habkeeda. Waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan, oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen inu ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedii halkaa ka sii wadaan. Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayay TV-yada qaarkood in la leeyahay waraaqo maxayde ku subasho ama waraaqo saa'ida meel laga helay oo TV-yada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan, lamana arki karayn, labana maxayde daabacan karayn, labana maxayde furjir karayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwaadag sharcigaananu ka qabnaa, hadday annakana fuushanay ina maxayde sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka harimayno sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjir gareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhaynay, waanu la tiigsan doonaa maxayda sharciga. Laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa, ha la istajiyo, ha la istajiyo. Weli waxba nagamay soo bixin annaka, wixii soo baxana waad helaysaan. Sidaas iyo habeen wanaagsan, iyo inako beri isu waa beriisana, oo beri aynu wixii cabasho ah aanu maxayda qaabilno. Albaabadeedu way idiin furan yihiin sidii horeba idinku furnaayeen. Waxaanu wada tashi bunaa, waanu diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.